السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ان ورهر دعه يا ربا ان لا وداغو ان دورشدا مدحويلها كوسو بخي دونا وشمسيغا ايان ربا ان ايدين شيغو وان كغا سي هردعيا ان وها سوو سو هاراي عددكا عددكم وها سوو سو هاراي حسن شيخ محمود عبد الله الدري مخا عبد الله فرماجو حسن علي قير aya soo soo haray waa afar nin oo u gudubta wareegii labaad en sida wadanka madaxweynihiisa uu caaw yeelanayo aan rabaa caaw inaan idin si sheego iyadoo wareegii labaad iyo saddexaad bal gaarin waa xasan sheekh maxamuud guusha annaka iska dalina reesal wasaarihiisa banaanka ku yaala ninkii daniya aha reesal wasaarihiisa banaanka ku yaala nikir dariya raisul wasaarihiisa banaanka ku yaala en waan kaga sii hordhacaya baasha waa la guuleystay maxaa cabdullaahi farmaajo haddeertaan iska lugeynaya caawa isagoo madaxweynaha xaraanta oo filada ku jooga isagoo aheyn u laabanaya ilaahay subxaanahu watacaalaha ayaa mahadaas iskale guushaas waxay u soo hoyatay dadkii halgamay badbaado qaran waxay u soo hoyatay oo waddanka ka badbaadiyey oo wadanka ka badbaadiyey nin aana caawa ka bacdi waxba ka sheegi doonin anigu caawa soo afjaray maxaa cabdullaahi farmaajo arrintiisii waxaan ku soo afjarayaa ninka markaa ka adkaatid lama sii dabagalo waa ka adkaanay maxaa cabdullaahi farmaajo caawa soo afjaray anigu hadal dambookiisa layga maqli maayo oo aan ku soo qaadanayo bagekeyga iyo youtubekeyga iyo intaba aan ku soo qaadanayo caawa soo afjaray ninkaas waana ka guulaysanay waxaan islahaa anigu sidaa qiyaasay maxaa cabdullaahi farmaajo wuxuu helayaa boqol cod ka badan uu helayaa wadnaha farta ku hayay markuu kontan iyo sagaal dari qurux dari quruxa ka dheereeyey ilaahu budlaaro ilaahu budlaaro alla nimanka budlaara dhib badana dani quruxay ku leeyihiin dani qurux dani quruxa ka cod batay maanta ku dhalay dariyo dani iyo xasan sheekh waa niman campaign isla wata ra-iisul wasaaraha u diyaara dani xasan sheekh waxaa usoo laabanaya shan iyo tobankii cod oo wadaraxmaan cabdishakuur warsame helay koob iyo tobankii cod oo cusub la helay sideedii cod oo cadow cali gees helay waxaa usoo laabanaya codadkii halaabay oo asagu wax ku lahaa xasan sheekh waa madaxweynaha wadanka aqbal ama ha aqbalin dawo jadiidaa nahay barofesorkaas barofesorkaasaan taageersanaa wacaa wixii ka dambeeya anuu dawo jadiidaa isku bedela waxaan watay laba ninaan watay xasan waxaan watay ninkaa la yihaha cabdiraxmaan cabdishakuur iyo sheekh shariif number one sheekh shariif ayay ahaa labadiiba waa laga badiyey labadiiba dhulka layla dhacay laakiin caawa wixii ka dambeeya shan sano hadda ka bacdiya mucaarad ma noqon kara dabo jadiidaana hallay ogaada aniga caawa meelaa laygu ogaado dabo jadiidaan raac aan dabo jadiid shafkaan u dhiganaya xasan sheekh maxamuud aan dabo jadiid madaxweynaha wadanka caaway waa xasan sheekh maxamuud xildhibaan isbedelka u codee xilli baan isbedelka u codee xasan ha ku lugooyin codkiiyuusan ku dheeraan ilaa caawa aysan ku fagaan xasan sheekh maxamuud codkaaga sii adigana ha isku dheerayn ninka madaxweynaha ah oo washamsiga u soo wada laabanayaan oo dadkoo dhan ay u codayn doonaan waa xasan sheekh maxamuud dani wuxuu heli lahaa wuu hela koowaadba ka bacdina wax dambe ma helaya dani intii uu labada boqol iyo kontonkun kun siiyey xalay calaa xildhibaan laba boqol iyo konton kun oo xalay siiyey au helay washamsiga waxaa qaadanaya xasan sheekh maxamuud wiilka xasan cali qeyraa meel fiican uu soo gaaray isagoo dhallinyaraa oon garabna wadan oon garabna haysan oo cidna aysa taageerin oo meel fiican codkiisa caawa soo dhigtay mustaqbalkiisa dambena wuu fiican yahay anugu waa ku faanaa xasan cali qeyre mana mucaaradayo waa nin hawiyaa ay iisoo baxay waa nin maaragtay siyaasadda qaangaar ku ah ee laakiin markaanoo kale waxaa loo baahaya jilib culus xasan sheekh maxamuuda loo baahaya ninkiisaas u soconaa jira oo ku baaba'ay siyaasadda oo ku rafaaday oo hadda suu u naxayo oo loolaha waa lagu dilayaaho isaga dhammaaba iska dhammaada warkayaanay ku daalin madaxweynaha aan kaga sii hordhacayaa waddanka waa xasan sheekh maxamuud wareegga labaad washamsiga waxa qaadanaya waa xasan sheekh maxamuud xildhibaano waxaan kugula talinayaa xasan sheekh maxamuud u codee xildhibaano ninka samanta bixin kara waddanka waa ninkan iska qoslaaya oo farmaajiya uu la dagaalsanaa shanta sana maanta saa ogeed kaamirada u qabanaya iyagoo sheekaysanaya oo qosliya meesha colaado kama jirin waa tii la wada sheekaysanaya labalaban loo sheekaysanayay siyaasadaa la isku hayay siyaasaddiina teendhadii maanta iskugu keentay kulligood xasan sheekh maxamuud
ninka la yiraahdo xilliban codkaaga isoo ku dhaafin hadaa wasiir rabtid hadaad u rabtid ii sheeg maaragta siyaasad inaad ka lafaysid rabtid waad ku nabadgelaysaa ammaankaaga sugan ninku dilaya maahan nin ciidanka qaranka kuugu booteynaya maahan shan intuu sano soo hayay soomaaliya iyadoo rafaadin oo xilka si dimuqraadiya ku wareejiyey ninka sida maxaa cabdullaahi farmaajo xilka xoog looga qaadaya maahan waa la si dimuqraadiyada u wareejin doona hadda ka horna si dimuqraadiyada u wareejiyey xasan sheekh maxamuud oo xildhibaan uu dooro nin kala ma hayno haddaan shariif waayey haddaan cabdiraxmaan cabdishakuur waayey anigu labadaas inaan watay dooro xasan sheekh maxamuud xildhibaan yuusuf ku dhaafin haddaad ka timid koonfur galbeed haddaad ka timid hirshabelle haddaad ka timid budlaan haddaad ka timid meeshaan la yiraahdo meeshii kale maxay ahayd jubbaland haddaad ka timid intaba aad meesha ka timid ayay ku jirtaa xasan sheekh maxamuud dooro waa ninku ammaan gelinaya waa nin aad siyaasadda waxaa rabta ku dhaliyi kartid hotel agtiisa adoo fadhiya waxaa rabta ka sheegi kartid waa nin ogol afkaarta kala duwan oo soomaaliyeed nin ogol weeye dooro xildhibaan oo xasan sheekh maxamuud dooro codkaaga ugu rid qodhaaya xeradaya ilka iyo aakhirka haysku dheeraynina farmaajo wuu ku daayay isagoo madaxweyne ah oo madaxweyne soomaaliyeed soo maray daniyaa ka codbatay dani aa ka codbatay meesha jacaylkiisu marayay ku tusaysaa wuu ku daayay farmaajaha ku ceeboobin dani quruxaa ka codbatay ma jeer deenbalaayo ku dhacday dani quruxay dheer magac balaayo badana alla nimankaas magac balaayo badana dani quruxay kuleeyihiin xasan sheekh maxamuud dooro xildhibaan biliis waa kaa codsanaya fadlan waa kaa codsanaya xasan sheekh maxamuud dooro waa ninka wada samata bixin kara waddanka barfisoor weeye nin aqoon la weeye nin xilkasa weeye waa loo taliyaa iyo maskaxda laga haystaa iyo iyo dadaa ka dambeeya isagu ma yaqaano dama jadiidaa la yidhaahdaa dama jadiidna fakerkeeda ku shaqaysaa ninkaan yar waxaan ogsoonahay oo siyaasad hoosi hoose u ogsoonahay dani iyo nin kale xasan sheekh maxamuud inay isku siyaasad yihiin oo dama jadiid yihiin danina ra-iisul wasaarihiisa waa u diyaar sababtoo ah xasan sheekh maxamuud wuxuu ku dhaafayaa wareega labaaduu dani ku dhaafayaa dani wuxuu heli lahaa wuu helay xasan sheekh maxamuudna waxaa usoo laabanaya cabdishakuur warsame codkiisii cadow caligeys codkiisii waxaa usoo laabanaya sheekh shariif oo kala bara waxaa usoo laabanaya ninkaa la yidhaahdo isheeg cosobla ninka la yidhaha codkiisii waxaasoo dhan isku helaya madaxweynaha soomaaliya ay leedahay caawa waa xasan sheekh maxamuud ninka la yidhaahdo waay kaga sii hordhacaya hambalyadana anugu waa sii gudubsada dama jadiidaan ah isagoo madaxweyne noqdaana noqonaan madaxweyne aan maaragta sheegtay dama jadiid caawa inahay wii caawa ka dambeeyana dama jadiidaan ahay waxaa ii dhimatay lacag tiro badan oo aan sharad ku wada galnaanay nabad iyo nolol nima la yidhaahdo ay ii dhintay ninkaas waa wacayaa akoon inagubeedu noqonaya hadduu lacagta ay siin waayo 10 kun oo dollaraan ku siinayaahu yidhi haddii farmaajo madaxweyne noqon waayo farmaajona wuu ku daayay washanti aa lagu qaadayaa hadeertaa ilmaadee rayaalow xildhibaanow waxaan ka codsanayaa xasan sheekh maxamed codkiina siiya intaasaanay ka codsayaa xildhibaanow ilmaadee rayaalow xasan sheekh maxamed codkiina siiya waa nin barfisoor oo waddanka badbaadin kara waa nin barfisoor oo waddanka ka saari kara dhibka waa nin shantii sano soo halgabay oo xabad lala dhacay isagoo madaxweynaha dimuqraadinimo u wareejiyey xukunka isagoo wareejiyo si dimuqraadiya u wareejiyey aa xabad lala dhac xabadna ugumasa jawaabin cidduu ka dhashana waa taqaanaa waa lafweyn waa nin hawiya abgaara waa cisla ah cidduu ka dhasha adoo yaqaana xabad kumasa jawaabin si dimuqraadiya u dagaala maskax reer galbeedu ku dagaalama isaga iyo sheekh shariif iyo cabdiraxmaan cabdishakuuriyo waxa waaye kulliganaga waa guulaysanay cabdiraxmaanaa guulaystay sheekh shariifaa guulaystay xasan sheekhaa guulaystay haddii nin midagoo musharixiinta ah maanta guushiisa aan taagannahay dani xataa waa midagoo musharixiintu ahaa wuxuu ahaa raggii farmaajo iska dhiciyo ahaa dani qurux codkiisa xasan sheekha iska leh 65 xildhibaan xasan sheekha iska leh ra-iisul wasaarihiisana waa u bannaanka dani qurux dani quruxow dani quruxow ku dhalay maanta meel fiicanaad ka soo baxday markaad farmaajo dhaaftay ood ka daba tagtay alla niyo muxuu dani masquul gala maanta alla muxuu dani masquul gala kaadidii cishan waaye alla baashu xanuun badanaa markii doorasho ee ku jirta xasan cali qeyrena wuu ku hurdooda meesha wallaahi aadaan ugu faanayaa ninka la yiraa xasan cali qeyri isagoo nin dhallinyaro ah oo cidna taageerin oo cidna garab ka haysan meeshuu gaaray maanta waxay muujinaysaa guul weyn ayay dadka soomaaliya tusaysaa waa nin dhallinyaro ah keligaa isku tashuu ku yimid meesha isagaa iswaday xuuftadiisii iyo codkornimadiisii meesha geysay waa u hambalyeynayaa xasan cali qeyre hadduu guulaystana oo ilaahay caraf ugu darana waan ku faanayaa waa nin walaalkeeya waa nin maaragtay curodkii hawiye ah oo hawiyo dhan curod u ah waa ku faanayaa karelle hawiye ah waxa weeye marka laakiin siday baasu u socoto nimankii washamsiga iyo isbedel doonka waxay soo wada qorayaan xasan sheekh maxamuud hala aado haloo codayo aadan saransoor iyo raggii baash hagi jiray aadan saransoor iyo balaagiyo baysajkooda waxaa ku jira isbedelka loo codayo xasan sheekh maxamuud h
الله عدي يو أكو شيء تمر والبا حواي نمكي كت كتجي ماشى أو وريك شو بيحواي أيوك كم تلي أنا حلي بعندنا مركان وحكى تلي حلي بعندنا ماشى أيو دنت هو كو شيء تك تلي أحلي بعندنا أتلسا وحاهو بال حلي بعندنا سنة دورنا يان حسن شيخ محمود ملحوينا صوماليا أمبليو حسن شيخ محمود أروه وصيور مرصدي إذا بلي ريح البنتدو وإذا إن شاء الله هاي هالك دايرة صوغ لي عاوك بعدي مع عبد الله فرماتش أنا وكه الله يوتيوب كي جانا كوير كميسين بيج كي جانا كوير كميسين وحانا كنت قالين مع عبد الله فرماتش سياسة هاد ما أنا كنت قالين إسرن عيب يا قبيل عيب منكم أنا دي قالين ودن كنت سيدا قلدر أمام ملوكليا أن مارت كنت قال سنين أو أن سكد عيني عاوك بعدنا نكاس مصوغ هذا وأنين مدحوين الصومالية هذا مدحوين الصومالية هذا صومري وحولي يا حسانة ومدى الصومالية ده أسوق بتو ولي ليه ولي جدنا كاري ميس ومدحونا في تاية ده كوي هربرتي أي شوقين وتجيا وحنا سوي شيء دنيا ومدى الصومالية ده سوي شيء دنيا محمد عبد الله فرماتشو ودن كأيو إيدوبي إن دلك يدتك يدتك يدين تو إيدوبي أو كل دارتي يا وحبل لك سوق هذا نروح هرو أوجستي هل إسكعف فيه إنك استوى الصومالية ده سياسية هل إسكعف فيه أنا وتاسا سوي شيء دنيا محمد عبد الله فرماتشو ودن كهاجاتشو إسلها wax kasto oo wadanka ugu eedobay wadanka inuu hagaajiyo rabay marka sidaas awgeed ninkaas faraha laga qaado anigana caawo ka bacdi ninkaas waa abtigay abtigay maxaa abdullahi farmaajo haddii ka bacdi anoo dhaleelaya oo siyaasad ku dhaleelaya la arki maayo uu ka dagay madaxweynaha kursigiina waa looga badiyay madaxweynaha soo socda ee shanta sano soo socda ama waa dhaleeli doona oo waa ka hor imaan doona ama nin aan jeclaado noqon doona laakiin caawo waxa idin sii sheegaya anigu damac jadiidana caawo ka bacdi damac jadiidana أنا ودمي الجديد وأدي ماركت عاو مدحوينها سهشو دمي الجديد هذا جو كتير حسب جاي هو دمي الجديد عاو وحي كده مبيع رجع حلو كنت ده دمي الجديد هذا جو كتير أفكي وحكش يا أنا الله يفوز صفر سنة وحلا يا دورد أنا ذي نودة أفكي قال لك يا جوي أفكي رك بدنا أشكر عدو أنا وعوج أنا لكن هدي دورد دمي الجديد اللي يراه ده أنا كو أركو وح قلدن واجو هرو فرماتش ساسا وتاجري ساسا ورسو عليه هذا وح قلدن كو أركو وأكل يا حنا يعني فرماتش ساسا وتاجري وأن كل حنايا عاوك بعدنا فرماتشو أنا قاعد عفيس مسابح الجيه هاي مدحوين الصومالية ده هرواي أصغر عمد الصومالية سوى عفيو وأنا رجع وأنا لقيت قولي سنة يا قوشي ماركتي إنه هاد سكتنا سلانا في في عن حصارة دوير يا مقع في عن وهاد كسوق جاري إنه قلت ترى ما في عن ودولك إسلسي دعو إنه هاد سكتنا سلانا في عن بكوس وحكوس وصعدة حفانتي وشمسي قاعد كوس وصعدة أو حسن شيء كوس وصعدة كوس وصعدة مركا وارد الشعر لا وارد السلام يا وحي سوكرنا عاوي ثلاثة جمعينو وارد الشعر هذه هذا اللي دي سلامي